gudoomiyaha gobolka Sanaag injineer Ahmed Osman Hassan ayaa maanta kulan isxog roosi iyo xarunta maamulka gobolka Sanaag kula yeeshay isduwayaasha laamaha dawladda ee gobolka Sanaag isagoo gudoomiyaha gobolka Sanaag ku goodiyay in aanu dugsan doonin wixii shaqo xuma ee hay'adaha dawladda ka jira waxaana gudoomiyuhu mas'uuliyiinta uu ku booriyay inay u midoobaan horumarinta gobolka iyo nabadgelyada gobolka Sanaag maasantii sida runtii aad uga soo qayb gashaan kulankeenan kulankani wuxuu halbowle u yahay shaqada aad u haystaan qaranka ee gobolka mar walba in la isxaal ogaado la iska wareysto wixii jiray la iska wareysto horumarka hay'ad kasta oo qofka maxaan ku leeyahay isduwo qaabilsan yahay horumarkeeda ka warbixiyo waxyaabaha ka dhiman ee lala qaban karana oo ka warbixiyo si wada jirana marka wasaaradda qofka wixii ka adag si wada jira aynu uga garab siino waa kow taasi ka mid bay tahay waxyaabaha aynu isugu imaanayno waxa kaloo ka mid ah inaynu ka wada shaqayno horumarkii gobolka inaynu ka wada shaqayno ilaalinta nabadgelyada ninku marka uu dee xafiiska la fadhii maayo oo shaqadan hayn mayso hadii nabadgelyadu ay nagu adkaato marka adoo shaqadaadii wasaaradeed haya ayaad haddana nabadgelyada qaybta kaaga habboon insha allahu aynu ka qabanaynaa waxaa jira sida la ii sheegayo kolley qolooyin uun ka mid a shaqaalaha oo aan inta badan u dhiga nugleyn howlaha systemka nooca in loo wada shaqeeyo insha allahu waan isbaran doonaa waxaana rajaynayaa inagu inay noqono mid keliya oo wada shaqeeya oo qaranka keliya wada shaqeynaya hawl keliya wada qabanaya kamca wada jir bay wax ku qabtaan saasayn isku garab joogsan doonaa cabdiraxmaan cadaani ariel tv erigabo BC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC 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 BC